maxkamadda gobolka degmogabiile ayaa maanta gubtay xashiishadii ugu tirada badnayd abid ee tiradeedu dhan tahay 208 kilo iyo 150 litir oo khamri ah, waxaana maandooriyayaashaasi kala duwan lagu qabtay 12 eedaysane oo hadda ku xidhan maxkamadda gobolkani gabiile. waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gaashaanle cabdilaahi budul, garsoore xasan saleebaan axmed, iyo weliba xeerilaaliye yaxya aw aadan maxamed. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa alaabta halkan taala oo ah 150 litir oo khamri ah iyo 208 kilo oo xashiishada, kuwaasi oo lagu soo qabtay soonaha gobolka Gabiile, taasoo lagu soo qabtay 12 eedaysane haddana ku sugan xabsiga dhexe ee Gabiile. 12 eedaysane oo siyo kala duwan lagu xukumay sharcigana la mariyey, ay odhanayaan biliskii baa iska kaaya haysta, biliskii baa leeriinaya iskama haysano. waxaan ognahay ilaahay ba qiyaas kara. maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 9-aad 2020-ka, waxaanu halkan ku gubaynaa khamri iyo xashiishad lagu soo qabtay eedaysanayaal tiro badan, ilaa 12 eedaysana, kuwaasoo dhammaantood ku jira xabsiga gobolka Gabiile, laguna xukumay ciqaabo kala duwan. mid waliba wixii uu mutaystay, kii ka ganacsanayay ciqaabtiisii, ka ganacsiga lagu xukumay, kiifkiisa u cabbiyay sitayna ciqaabtu mutaystaa lagu xukumay. aad bay ugu mahadsanyihin ciidanka booliiska ee ka howlgalay. iminka waa aragtaayo khamrigii caagadaha sidii loogu shubay, haddana bac baa lagu soo guntay. waa nashqad cusub oo la isticmaalo. caagadii markii lagu fahmay inaanay biyo sidan la gartay, inta bacaha lagu soo guntaa ninkii intaasoo bacood isku soo ridanaya. halkan ka salaamaya marka u horeysaan mahadna u ballaaran u diraya guddoonka maxkamadda sare oo uu hogaamiyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo ku hawlan sida ay sharciga u marin lahaayeen cid kasta oo khilaafta oo ku xadgudubta wax kasta oo ka hor imanaya qaynuunka iyo shareecada Islaamka. waa adarka saar oo maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn ee jira ama halkan horteena yaal waxaa ka mid a xashiishadda iyo khamrigaasi oo ah umu khamaays ama waxyaabaha ugu xunxun, shayga ugu xun ayuu hooyo yahay. markaasaa darteed waxaa halkan horteena yaala 208 kilogram oo xashiishada iyo 150 litir oo khamriga, dhammaan dambiilayaashii lagu soo qabtay oo ahaa 12 waxay maxkamaddu ku rideen xukunkii uu dhigayey waxwey xeerarka iyo dambiyadaha lagu soo hediyey, kuwaasoo isku jiray ka ganacsi 4 iyo 3 oo ah cabitaan markaa dadkii cabayey. waxaan uga digannaa cid kasta oo ku hawlan arrimahaas in tallaabo sharci lagu marin doono. waxaan si gaara sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo haal iyo jeer heegan ugu jira si ay u soo qaban lahaayeen dadka aafad. waa cilmi maxamed jamac fogaan aragga xorta Star TV magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiile.